وحمانت مجال ده هرجيس لوق قبل تشير لججت عشان يسكو حركة هاي ده الدولد سود تشير أصل لوق ما رأي مسيبوين كذلك كردع وحنا كسو قيب قلي قدومي هاي ده مسيبوين كدبيعي كيد كراشين كسومالي لان فيصل علي الشيخ وهل كاسك الله وحوش شيء إنه كل كلمة مهم يهاي يسكو حركة هاي ده الدولد وحيسنا هل كاسك الله حبين كسعود UNDP سو قيب قلي يا شكل الدوان كسعود وسال ده الدولد aan masuuliyiinta ka socda hay'adda UNDP aan masuuliyiinta ka socda hay'adda Netford saxaafadda dhamaantii assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan ku furro shir lagaga hadlayo isku xilka iyo qaababka loo horumarin karo wada shaqaynta hay'adaha dawliga ah marka laga hadlayo arrimaha maaraynta afooyinka aan weyn ognahay dunida waqtiyo hore maaraynta afooyinka aad dadku uma fahamsaneen maanta dunidu way ku baraarugsan tahay isbeddelkan cimilada ee dhacay awgeed in dalal fara badan oo dunida ah ay saameysay isbeddelkan cimiladu ama ha noqdo abaaro joogto ah ha noqdo duufaano iyo daadad aan caadi ahayn oo dhaca dulgariir dhaca ayaa kamida xanuunada faafaya ee balaadhan ee dunida saameeyay ba kamida runtii waxyaabahaas oo dhimi waxyaabo saameyn ku leh nolosheena taabanaya wey maanta innaga Soomaaliland kolka adeegtana waxyaabahaasi cimilada saameynta ku leh dee joogtayba inoo noqdeenba oo masalan innagu khibrad waxaynu u lahaynuun abaaraha oo ilaa waqti hore taariikhda ilaa waqtigii Ingiriiska abaarihii dee diiwaan gashana tira kooban bay ahaayeen laakiin maanta waxaad mooddaa sanadkiiba laba jeer mararka qaar inagu soo noqonayo oo sanadkan oo keliya iyo 2024 caana maal ama afar waqti oo aynu heli jirnay roob maynaan helin roobkii loo baahnaa maynaan helin ama aad buu hooseeyay meelaha qaar meelana mabay helinba totally marka runtii googii sanadkii 21-kii uu koobnaa ee dayrtii iyada mabaynaan helin gebigeedaba xayska oo isna dhinaca xeebaha waqooyiga laga heli jiray iyadana totally maynaan helin googiina waynu arkaynaa xaaladiisu aad bay u hooseysaa meel yar oo ku do'o haddana dabayli ka dambayso ama cagtii xoolahii iyo dadkii ay u soo wada guuraan dabeedna aan wax soo baxay oo dalagii maanta hadday tahay to aynu beeray iyo to hadii ilaahay bidkeeda kuliya to daaqii caadiga hay'adda xooluhu ay isticmaalayaan intaba nolosheenuna de waxay ku tiirsan tahay inta badan waxay ku tiirsan tahay xoolo iyo beeraha oo qayb iyaduna inka ah marka runtii xooguna wuxuu ahaa dhinaca xoolaha runtii taasina waxay saameysay xoolaheenni iyo dadkeenni iyo nolosheenni oo dhanba runtii way saameysay dhimasho fara badan baa jirta oo dhinacii xoolaha waxaan sameynay muddadaasi ilaa iyo muxuu ahaa saddex waxa la sameeyey oo kuwii horreeyay ay ka wada qayb galeen hay-adaha dawliga ah badankoodu ay ka wada qayb galeen oo soo baxay 13-kii January taasoo tilmaamaysa 810,000 oo qof inay baahi u qabaan in gurmad loo sameeyo kii labaadna waxa la sameeyey isagana 24-kii wuxuu soo baxay April oo isaguna runtii 1,500,000 oo qof projectionkii ama saadaashii hore la sameeyey 1,200,000 hayd xataa ka kormaray oo 1,500,000 gaaray dadka baahan ee u baahan runtii gurmad 12-kii July-na waxaa soo baxay reportkii kale oo isagana warbixintii oo WFP Netford ay wada sameeyeen 12-kii July-na uu madaxweynuhu uu saaxay baaqi dalabaadka ahaa ee dunida oo dhan kaga codsanayay in gurmad lala soo gaadho ilaa 1,500,000 oo qof runtii waa dhibaato aad iyo aad u culus xukuumaddu markii aanu reportka gudbinay markiiba madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddida heer qaran oo madaxweynuhu ku xukunka hoggaaminayo 8 wasaaradoodna ay wasiirna ay xubno ay ka yihiin
oo wasaaradaha halkan fadhiintooda badan ay ku wada jiraan wasaarada een biyaha ay ku jirto wasaarada een xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ay ku jirto wasaarada een deegaanka ay ku jirto wasaarada beeraha ay ku jirto wasaarada qorsheynta ay ku jirto diinta iyo qafta ay ku jirto een dhamaan arrimaha guduhu ay ku jirto wasaaradaha soo dhameey runtii wasaaradahiida ay saameeyneysay ee hawshan in ay iska kaashadaan oo laga wada qayb galo ay ahayd runtii dadaal fara badan baa ilaa bishii November ayay dawladdu samaysay qaran ahaan inuu sameeyney een waxa la qaybiyay biyo aad iyo aad u fara badan waxa la howlgeliyay booyadihii in muxuu ahaa een qaranku lahaa oo ilaa 10 booyadood gaadhaya 24,710 load oo u dhaxeeya 4tan een foosto ilaa iyo 100 foosto u dhaxeeya ayaa muddada November 21 up to now la qaybiyay ila imika aan waxa kale oo la qaybiyay aan 6496 qoys oo raashin ah bil raashinkeeda taas oo u dhiganta 306,527 qof bil raashinkeeda taana xoogeeda waxa bixiyay dawladda Soomaaliya biyaha runtii waxa ka qayb galay aan ganacsatadeena waaweyn qaar kamida dhamaantood ma aha qayb ka mid ah ayaa ka qayb galay sida Habshiil Telesom Maxamed oo Saciid MMSG and well remittance Dr. Ismaaciil iyo Saamiye and gruubo badan oo sidaas runtii ka qayb galay hay'adaha caalamiga ana runtii qaar ba ka qayb galay inkastoo koobnaayeen Faro ayaa runtii ugu fiicnayd oo kun booydood iyadu bixisay Faro Foundation baa iyadu ugu fiicnayd waxa kale oo iyaguna wax bixiyay hay'ado badan oo Save the Children ka mid tahay World Vision ay ka mid tahay Islamic Relief uu ka mid yahay iyo runtii in hay'ado kale oo iyaguna doora ayaa iyaguna waxa ka mid ah FAO baa ka mid ahayd oo iyaduna 800 booydood bixisay waxa ka mid ah UNICEF oo iyana 600 booydood iyaduna bixisay markaa runtii hay'ado dhowr oo door hina iyaguna waa ay ka qayb qaateen laakiin intii aan filaynay ma ahayn way aad bay ugu hooseeyaan aan hawshu halkii ay kuma istaagin xaaladu runtii aad iyo aad bay u sii adkaatay saameyn badan waxay ku yeelatay noloshii guurguur fara badan baa dhacay dadkii waxa Itoobiya gala waxa hadii lahayd Puntland ka soo guura Soomaaliyeed kale ka soo guura cagta la mariyay dhulkii meelahi roobabku ay heleen een wax marka runtii guurguurkaasina dhibaato badan buu ku keenay oo dhinac walba runtii xoolahi waa u saameeyay noloshii biyaha aynu ku nooleyn waa u saameeyay iskuuladii waxbarashadii waa u saameeyay oo guurguurka iyo dadkii dhibaatada runtii abaarta ay heshay waa ay saameysay runtii dadaal fara badan baa la galay ceelal fara badan baa markaa waqtiga fadhiyay abaarta ay ku beegantay waxa la kiciyay oo wasaaradu ay hormood ka ahayd wasaaradda biyaha horumarinta biyo ilaa 6 ceel ayaa la kiciyay guddiduna runtii ay ku taakulaysay qayb ka mid ah oo ay ku suportay sidoo kale waxa iyadana la qoday ceelal ilaa 10 gaadhaya oo waqtiyada inta abaar socotay runtii wasaaraddu runtii ay iyo hay'adaha caalamiga ah runtii ay ka qayb qaateen marka runtii hawshu aad bay u cuslayd wasaaradda xanaanada xooluhu iyo horumarinta runtii wax qayb weyn bay ka qaadatay waxay ka qayb qaadatay runtii caafimaadinta iyo nafaqeynta xoolaha oo xoolo ka badan 3 milyan bay runtii ayay ka shaqeysay oo nafaqeysay waxay furtay muxuu ahaa aroori muxuu ahaa meeshii loolan jiray oo seeriyaal xidna ahaa oo waqti ku haboon runtii ay furtay oonu ku maray waqtigaasi xoolo ka badan 800 oo kun oo arya iyo kumanaan geela runtii wax lagu farxana ahayd waqti dheerna umadeena iyo dadkeenaba runtii badbaadisay marka runtii waa iskaashi waxaan oo dhan hay'adaha caalamiga ah iyo dawladda iyo dawladaha hoose runtii rool weyn ayay ku leeyihiin iyaguna inay ay ka qaataan qaybna runtii waa ay ka qaateen inkastoo de imika aan qorshaha lagu jiro sidii qayb qolo waliba ay u magacaaban lahayd qayb disasterka ay u dhisi lahayd khaasatan dawladaha hoose oo iyagu barjad mar walba u haya dhinaca maarta disasterka laga heli karo gurmadna ka geli kara dhibaatooyinkuna ay magaalooyinka lafteeda ay ku soo noqnoqdaan ama daadad dad dooxiye degaha noqoto ama dhismayaashan dumaya ama gubashadan dhacaysa ee xadaafka ah bariyahan dambe in lagu soo noqnoqoto khaasatan suuqii waheena dee aadka dhaqaalaha badan uu naga burburay
يا مالي والبا جوب الشرطة عضو أو شوكتها يدنا قبل هذا كده عضو وضحمضة يا كم إذا أو هدي لهي بدك كل دتك ودوين كي أيدجيان سامينا أيكل يا لتو أكسر أنت سبضني إن كده عانو ده أن مجال دي لدح مريكرينين ما له فر بدن ده ذا الفر بدن بلقوش رأي لكن واحد وبعهن تهرنتي إن لقى أجو ما لها بيها لدي دتك دجيان لقيت حد رأو مرك الروب كوي ما دين تنو قاضي عن العرنين كهر أينو كسيد ده لو أينو كشقة أينو تحسينه حكينا صارنتي ده إن لا يسقوا ذا كاشا ده قلوا اللي بالرول كاي كله هذا هنا رنتي وا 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 موضوع عادي عاد أوبل عارن قرن كين أوردن رنتي سامينا يا نلشين أوردن رنتي سامينا يا دت كين رنتي ده وي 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 صبر كعيا نو حول القطة دي يدت كي أقرب بس رولس كأما حول القطة بيرلي دي لبدي برنتي ده واحد مدايني كسر أوريان مال حريع مال هقار oo awl badii ay si joogin taasina waxa keenaysaa inay 19 sanadood ay soo socdo ama sanadaha soo socda hadii aan wax laga qabano dadka dib loo celin oo ceelasha la kordhin ama kuwa biyo sare hal qabto oo dadka ina jiiraya aanu qabano ama aanu ceelasha de xoojino oo dhaadheer la qodiyo intaba inaynu de xoojino si umadii aynu meel aynu ku celin karno oo ay dib ugu noqdaan xoolahoodii noloshoodii iskuuladii oo la xoojiyo waxa ay caafimaadkii oo isagana la xoojiyo meelahi hadii lahayd badakeed kulayahay wax lagu in daweynayo dadku ay daweenada ay helaan MCH-yada iyo dhulalkii tuulooyinka iyo miyada dhulka ah inta badan oo magaalooyinka dadku inta badan meelo badan oo runtii de laga dhisan way jirtaa laakiin waxa u baahan tahay in la sii xoojiyo si aynu dadkii ugu hayno in ay miyigi iyo xoolahi iyo beerahi ba runtii ay ka shaqeeyaan oo soo wada xiroon aanay soo marka runtii dadaalkaas waa lagu wada jiraa aan dibaato kale la weeleedo dibanaysina dhinac waxyaabaha caawimooyinka inuu bixinayna haddana dibanaysi bay dhinac ka abuurayaan oo dadku isku tashan jireen oo bulshadeena waxaan u baahanahay inay isku tashadaan oo ay qoys iyo tuulo iyo qaran iyo degmo iyo gob runtii in la isku tashado oo dadku ay iskaashadaan kuwi ceel qodan kara kuwi hadii lahayd badakeed ku leeyahay wada samaysan kara kuwi hadii lahayd badakeed ku leeyahay wax wada qodan kara hadii ay iskaashadaan waxaan isleeyahay wax badan ba ayaa laga daboobay kaydka waxa kamida cunno in dadku u cunada u kaydsado dii dhaqan baaba inuu lahayno hogbeen ku samaysan jiray galbeedkan oo kale oo wax la oran jiray magaranaysaa in haruurka iyo galeeyda iyo wixii aan soo saarno dii wala dhigin jiray xilliga adag baa la soo bix jiray sidoo kale caleemaha in xoolaha la siinayo waa lagu badbaadin jiro haddii ilaahay badakeed ku leeyahay daweynu beeran jirno agrabast release code dhamaysa sidaasay ku noolaan jiray dadka ay xoolo dhaqatada beeralaydi haddana magaalooyinku iyaga laftoodu kayd bay lahaan jiray maanta waxaad moodaa in roobku maanta kulkuudu oo magaalooyinka waaweyn kolka adeegto xataa majaroorkii ay dadku in badan iska daysay oo ay sugayso ama booyada ama qasabada ama wax la mid ah ay intooda badan ay sugayaan taasina waxay u baahan tahay in qoysku uu ku talagalo ka faa'iidaysto biyaheena dhacaya ee dhulka ka dhacaya ama barkadeen ha samaysto ama ha samaysto taangiyo ama gota qoto ama wixii uu ku qabsan karaba miyi iyo magaalaba taasina waxay keenaysaa in qaybo ka mid a oo biyahaasi soconaya ee aynu marna daad baa ina qaaday le maalina aynu maalinta ku xigtana abaarba aynu bakhtiyeen loola koobshaha maalintay dhammaatana aynu haddana caawimadii ay istaagtana haddana ay qayladii bilaabmayso marka runtii inaynu dadaalkaas oo dhan iska wada kaashanno wasaaradaheennu inay ku wada baraarugsanaadaan madaxdii sare waa ay ku baraarugsanta o dee waa nagan guddidaa iminka 12-kaanu shir guddidii runtii aanu gelaynaa in mas-uuliyiintii kale ee ahaa warshadda hawsha wadaana waa mas-uuliyiinta kale ee mar walba inay ku baraarugsanaadaan meelaha aynu iska kaashan karno halkee baynu wax ka qaban karnaa halkee baynu mustaqbalka ka eegi karnaa istaraatiijiyadaha xagga biyaha xagga xoolaha xagga magaranaysaa deegaanka xagga maaragtay waxbarashada inaynu waxoo dhammi ay isku xidhnaadaan oo wax wada shaqaynaya oo haddii ilaahay badakeeda ku leeyay waayo haddii qolo ay shaqayso waxaa laga yaabaa dee qaybtii kale inay maran tahay intabana baahidu meel bay ka wada jiri kartaa qaarkoodna qayb baa ka jiri karta meel biyay u baahan kartaa meel cunay u baahan kartaa meel calaf bay u baahan kartaa meel waxbarashada iyo fiidin bay u baahan kartaa meel deegaankii iyo wax laga qabtay u baahan kartaa dhuxulaysigii iyo dhirtii iyo wixii la jiray dhibaatadeedii in dee la yareeyo oo dee dhibaatooyinkeena haystay isbeddelkan cimiladu keen markaa waan idku dheereeyey aad iyo aad baa u mahadsantihin waxaan jecelnahay inay wax muhiimi ay ka soo baxaan coordinationadana midna waa idinku dhiiri gelinayaa waxaanu samaynaa subsectorial sectoraynu u qaybsannahay washku waa sector educationku waa sector haddii ilaahay badakeeda ku leeyahay foodku waa sector muxuu health ama caafimaadku waa sector
in qaybaha soo dhan ee ku koobanahay production ku waa sector marka qaybaha soo dhan waxaan u baahanahay subsectorial meeting baynu bil kasta qabana si aynu xog u kala helo oo dhamaanteena u kala qaadano waxaad ka codsanayna on leeyahay war shirarka subsectorial meeting ka wasaaradaha waa lagu wada casuuma qaar kood ma yimaadaan wana ayaan daro runtii in ay de wasaaradano xil qaranka weyn u haysa in shir yar oo kooban de qaar kood ay iman kari waayaan marka waxaan leenahay ka soo qayb gala si xogta anay dhinac uga rarnaane mid waliba xogtii ay haysay aynu isku wada dabaqno isku wada darro aad iyo aad inta ka soo qayb gasha oo runtii wasaarada badan oo mar walba de aanu xiriir leenahay oo yimaado oo wasaarada biyuhu ay ka mid tahay oo wasaarada hadii ilaahay badakeeda ku leeyahay ay ka mid tahay in xanaanada xoolaha oo ay ka mid tahay deegaanka oo ay beeraha ka mid tahay oo waxbarasho way jiraan hay'ado badan oo runtii wasaarada badan oo aan aad iyo aad runtii ugu amaanay marka inaynu xoojino oo shirarkaana ayna ka maqnaanin si aynu waxaan u develop garin waa xilka inaga qaranka maanta waxayna inta aynu ka qabanayna ilaahay de waa inagu la xisaabtamaya marka dadkiina waa dhibaataysan oo waa arkaysaan gobol kasta maanta waxa ka jirta abaan aad iyo aad u baan wada emergency bay Soomaaliland inteedii badnayd ayay gashay toddoba soomba loo qaybiyaa dhulkeena kolka deegaan ahaan la eego west goles iyo east goles mooyaane inta kale oo dhamma emergency bay maanta kuwada jirta dhammaanteed xoolihii waa dhimanayaan cunna la-aan fara badan ba ayaa ka jirta kuwii beeraleyda ahaa waxba uma soo bixin oo de roobkii waa adigan arkaya kuwii kale ee xoolo dhaqatadiisa guuristaasina wax badan bay dhibaato u geysataa xoolaha way jiidgo ayaan meel aanay la qabsan bay mar walba ayay tegayaan marka gurmad dhinaca caafimaadkii xoolaha iyo dhinacii haddii ilaahay badakeeda ku leeyahay calaf wixii la heli karo iyo cunno wixii la heli karo priority imika ah cunnaa imika priority markii hore biyaha priority ahaa laakiin maanta iyaduna way iman doontaa oo biyuhuna de priority-goodi way kusoo noqonayaan haddii roobka uu seen raago dayrta iyo karanta imika socota aynaan helin marka runtii dadaalkaasaan aad iyo aad idinku guubaaminayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa UNDP oo runtii mar walba na garab taagan oo mar walba runtii nala shaqeysa Cabdi Abakar iyo gruubkaasi aad iyo aad baa u mahadsantihiin kan aynu isugu nimi maanta oo ah shir isku xidh oo hay-adaha shir isku xidh weeye hay-adaha dowladda ee kala duwan oo aynu kaga arrimayno ama aynu wax ka tusaalaynayno waxaan la yiraahdo maaraynta afooyinka. Maaraynta afooyinku waa wax ballaaran weeyaan oo dhinacyo badan qaabilsan oo baahi fara badan leh maadaama uu waxihii dowladda ama wasaaradihii dowladda iyo hay-adihii kala duwan ee dowladda ee arrintan quseeyey aad ka socotaana in aad wax badan ka ogaataan waa lama huraan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay tahay in laga ogaado waxaa ka mid ah marka afooyinka waa loo diyaar garoobaad waxay leeyihin wax la yihaahdo diyaar garow waxay leeyihiin wax la yidhaahdo sii sheegis ama early warning oo si loo ogaado waa in war laga helaa imika matalan waxaynu ku jirnaa xaalad abaareed baa jirta dalkeenu ka jirta abaarta haddii la ka dhigaayo daadadka dhulgariirka xanuunada dabka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihin waxyaabaha afooyinka ahee jira matalan mid dhulkeenoo kale intaasiba waa qaybaha aafo ka iman kartay ka mid yihiin marka waxay u baahan yihiin diyaar garow waxay u baahan yihiin isu sii sheegis waxay u baahan yihiin qorshe iyo hadday dhacaanba in emergency ama laga sameeyo gurmad laga sameeyo waxay u baahan yihiin kasoo kabasho iyo in loo gurmado oo wax laga qabto oo ciddii ay gaadhayna gurmad loo sameeyo marka hay-adaha kala duwan ee dowladda qaybaha kala duwani waxay u baahan yihiin deeshqalaha ka shaqeeya ila dowladdu waa system isku wada xidhan oo xubin isku ah habdhis isku dhammaystiran weeye marka waaxaha kala duwan ama wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya ama xoolaha ka shaqeeya ama beeraha ka shaqeeya ama deegaanka ka shaqeeya ama horumarinta reer miyiga ka shaqeeya ama hay-addanba ka shaqeeya waxa weyaan waxaa daruuri ah in isku xidhnaan ay jirto oo sida loo wada shaqeynayo laga wada la isla wada ogyahay
oo information kala share gareeyo oo qorshaha iyo siyaasadda hay'adda ku shaqeynayso iyo waxa ay qabanayso in aad ka warhaysaan oo aad idinkana aad xog kala heshaan oo aad iska warhaysaan oo aad information ka share gareysan waxa ugu muhiimsan weeyaan marka shaqo ballaaran oo aad iyo aad marka afweynka la soo qaado shaqo aad iyo aad u ballaaran ayay hay'adani haysaa siyaasadeeda qorshaheeda balankeeda istaraatiijiyadeeda waxaasoo dhan in maqrasaha wasaaradaha kalena ay sheer gareeyaan iska warhayaan shirarkan oo kale ay isugu yimaadaan oo trainadan oo kale ay qaataan oo qolo walba wixii kaga soo aadan ay la socdaan waa muhim hawshaas ay arrintani ay daba socotaa dee maanta waad ku mahadsantihiin intiinan aad ka soo qayb gasheen laba casho soconaya shirku waa shirka capacity building ka ah wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee dowladdaba dadka ka socda in ay waxaan wax ka ogaadaan wax badan baan qabaa inaad ka kororsanaysaan shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya wax badan bay waxaan ka yaqaanaan oo khibrad badan bay u leeyihiin oo tababaro fara badan bay ku soo qaateen oo tababaro dalka iyo dibaddabaabay ay soo mareen marka wax fara badan bay idinkii kordhinayaan idinkuna wax fara badan baad ka ogaanaysaan marka aad maaratay waxaan aad hoos ugu daadegtaan oo waan hubaa inaad idinkoo wax fara badan idan ogeyn idinkoo sita in halka tegaysaan aada baa u mahadsantihiin marka labada casho u dhabaradayga idinkoo cilmi badan oo aydan hore u sizeenisita ee albaabka ka baxaysa.